السلام عليكم سيدينا ما انت وحيكو سابسون تاي قبر لغافتو بتاع اسبتالكا يدو توقتي ادونكا كالي لابو مالمود كدبنا كورتي او ويناتي يدو نغينينا لانو ساي قويسان قويس كيدي دبتاها اهين سودو هذا مر لباد لعدد اني وحيكا لعدي ودن كاكوفور افريكا كار اهم مغالد لغو مقعابا كيبتون وحينا لعدي ساقاشمات كي قرنجي هوري waqtigaas wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Michael Solomon ayaa wuxuu guursaday gabadh lagu magacaabo Lavona waxay ku noolaayeen lamaanaha nolol wanaagsan oo farxad leh kaliyan wax ka maqnaa awlaada ma caruur gabadhan lagu magacaabo Lavona waxay urka ku qaaday wax ka badan hal mar laakiin mu dhameystin meen ilmo yar oo mu dhalinaysa caadiya mar walbana waxay ahaayeen lamaanahan qaar ku farxaa markay ilmo yar uu calool galo laakiin waxay baabaysay farxadaasi markay natiijadu noqotay inaan u dhameystin meen ilmo haas yari mar marar kaas kamid waxa uu qaaday Lavona sidii uu caadada ahayd si ka duwan markan waxa ku dhahay dhakhaatiirtu ilmuhu uu dhameystirmay wuxuuna u dhalan doonaa si caadi ah aaday ugu farxan labadoodiiba arrinkan waxaana dareemeen in markan ay heli doonaan ilmo yar oo ay ka bixi doonaan dhibaatadii hore laakiin nasiib xumo markan sidii hore oo kale mu dhameystirmin ilmihii yaraa way ku kasoontay arrinkan Lavona weynay niyad jabtay waxaana go'aansatay inuu sheegin ninkeeda inuuna dhameystirmin ilmihii yaraa ee ku jiray caloosheedu waxaan ku fikirtay arrin ka dhigay ninkeeda inaan ogaan wax dhacay waxaana ahayd mid wali u sheegtay inay tahay xamilo ilaa laga gaaray waqtiga ku beegnayd inay dhashay ilmo yar taariikhdu markay ahayd 7 bishii Abriil sanadkii 1997 waxay soo xidhatay Lavona maryaha dhaqtarka waxaana soo gashay isbitaal lagu magacaabo Garoth Shore oo ku yaalla magaalada Cape Town waxay gashay Lavona qaybtii dhalmada ee isbitaalka waxaana qaadatay waftuubta cunug yar oo jirtay 2 maalmood oo kaliya xilli hooyadii dhashay cunugtaas yarnaa ahayd mid huruuda waxaana ka soo baxday isbitaalkii waxaana ku laabatay gurigeedii markay ku soo laabatay gurigii waxa u sheegtay ninkeedii Michael inaa dhashay Michaelkii miskiinkaana wuxuu ku farxay in Ilaahay uu ku arsaaqay ilmo yar kadib muddadaas dheer oo uu sugayay kumanay soo dhacay maskaxdiisa xitaa wax yar oo shakiya oo uu ka shakiyay in gabadh yar uu isagu dhalin intaa kadib waxuu soo sameeyay Lavona gabadh yarayd shahaado ama warqad muujinaysa in gabadhan ay dhalinyada iyo Michael waxaana magaceeda ka dhigtay Mishi way weynaatay Mishi iyadoo la nool Lavona iyo Michael iyadoo aaminsan inay yihiin qoyskeeda dhabta ah waxay u jecleed waalidiinteeda sidaa u jeceshahay gabadh kasta oo ku nool adduunka waalidiinteeda iyaguna waxay weydaarsan jireen isla dareenkaas oo kale Michaelna wuxuu ahaa isagu mid si dhab ah ugu maleynaya in gabadhan ay tahay gabadhiisa dhabta ah ta kaliya ee ogeysirtana waxay ahayd Lavona meel kale oo ka mid ah magaalada Cape Town oo u jirta meesha ay deganaayeen qoyskani masaafo ah 10 mayl ay deganaayeen qoyska dhabta ah ee Mishi waxaana ahaayeen qaar mar uu rajaynayay inay la kulmi doonaan gabadhoodii yareed ee laaftuubtay iyadoo jirtay 2 maalmood oo kaliya aabaha Mishi ee dhabta magaciisa waxa loo oranayay Mor Neras hooyadeedna magaceedu wuxuu ahaa Celeste Neras markii ay dhalatay gabadhoodii yar ka hor inta laaftuuban waxay u bixiyeen magaca Zefani waxaana ahaayeen qaar aad ugu faraxsan sababtoo ah waxay ahayd ilmahoodii koowaad laakiin markii laaftuubtay Zefani waxay isu beddeshay farxaddii murugo iyagoo dhalay labadan waalid saddex ilmo oo kale haddana marna kama istaagin inay raadiyaan ilmahoodii koowaad ee Zefani intaasoo kaliya maaha sidoo kale waxay ahaayeen qaar u dhiga oo u qabta xafladda dhalashadeeda sanad walba uu socday waqtigu wayna weynaatay Zefani ama Mishi iyadoo la nool qoyskeedii aan dhabta ahayn waxayna gaadhay da'deeda 17 sano markay taariikhdu ahayd bishii Janaayo sanadkii 2015 oo ku beegnayd maalintii koowaad ee sanadkii ugu dambeeyay ee iskuulka ee Mishi maalintaas waxa uu yimid Mishi arday badan oo ka mid ah ardaydii iskuulka waxaana uu sheegay inay ku arkeen iskuulka gabadh aad ugu eegyada oo ka yar 3 sano magaca gabadhaasna wuxuu ahaa Cassidy Neras bilowgii may daneen arrinka Mishi laakiin markii koowaad ay aragtay gabadhii waxay sheegtay inay dareentay dareen la yaab leh oo aanay hore u dareemin waxay sheegtay Mishi in xilligaas ay dareentay inay garanayso gabadhan manay garanayn waxa sababay dareenkan iyadoo ay u dhaxaysay da'da labadan gabdhood 3 sano haddana way saaxiibeen waxayna bilaabeen inay wada qaataan waqti dheer isweekaasha aadka u weyn ee ka dhexeeya labadooda dartiina marka ay dadku arkaan iyagoo wada socda waxay weydiinayeen hal su'aal su'aashaas waa ahayd mawlaalo ayaa tihiin waxayna ugu jawaabeen iyagoo kaftamaya ma garanayna waa suurtagal inaan walaalku nahay caalam kale iyo nolol kale maalin maalmaha ka mid a Mishi iyo Cassidy ayaa waxay wada galeen sawir mid walbana waxay kula laabatay sawirkii reerkooda Lavona iyo Michael markii ay arkeen sawirkii waxay arkeen isweekaasha weyn ee ka dhexeeya labadan gabdhood markii ay weydiiyeen cidda ay tahay gabadhan kale way u sheegtay cidda ay tahay wuxuuna gartay Michael gabadha aabaheed sababtoo ah aabaha Cassidy wuxuu haystay dukaan lagu iibiyo alaabta elektarooniga
Michael wuxuu ahaa mid ka soo iibsaday alaabtaas mararka qaar. Sidaas la mid ah markay kula laabatay kisiidii sawirkii qoyskeeda oo ay tustay, waxay arkeen iswakaasha aadka u weyn ee ka dhexeeya labadan gabdhood, wayna la yaabeen. Waxay ugu shakiyeen inay tahay gabadhan gabadhoodii Zephania ee laftuubtay ka hor 17 sano. Waxay u sheegeen gabadhoodii Cassidy in markay aragtay meesha ay weydiisay su'aal ah, ma waxa dhalatay 3 bishii Abriil sanadkii 1997? Waxay samaysay Cassidy sidaa u sheegeen qoyskeedu. Waxaan weydiisay meeshii markay aragtay su'aashii. Waxaan ugu jawaabtay meeshii, sidee ayaad ku garatay? Waxaad ka soo aragtay akoonkayga Facebook-ga. Waxaan ugu jawaabtay Cassidy, may maan ka soo arkin Facebook-gaaga. Kaliya waxaan jeclaystay inaan ogaado waqtiga dhalashadaada. Waxaan ugu jawaabtay meeshii waa sax sidaa sheegtay. Waxaan dhashay 3 Abriil sanadkii 1997. Waxay ahayd meeshii mid la yaaban sidaa ku ogaatay Cassidy xilliga ay dhalatay. Laakiin aad isuguma mashquulin arrinkan. Maalin kadib meeshii waxay joogtay iskuulka. Waxayna dhiginaysay xisadeedii xisaabta. Si kalsi waxa u soo galay maamulihii iskuulka galaaskii. Waxaana ugu wacay meeshii xafiiskiisa. Meeshii waxay timid xafiiskii. Halkaasna waxa joogay dad sugayayada. Waxay uga sheekeyeen qisada gabadh yar oo jirtay 2 maalmood. Oo laga aftuubtay isbitaalka Garoad Shoot. Magaalada Cape Town. Gabadhaasna la leeyahay ilaa maanta. Magaca gabadhuna uu ahaa Zephania Nurse. Way la yaabtay meeshii sababta ay uga sheekeynayaan qisadan. Waxaan ku dhahay waxaan ka sheekaysanahay inaad adigu tahay gabadhaas laftuubtay ee la leeyahay ilaa maanta meesha ay joogto. Waxay ku tiraan uu kuma dhalan isbitaalka Garoad Shoot. Waxaan ku dhashay isbitaal lagu magacaabo Rita Day, waana sida ku qornay shahaadadeeda dhalashada. Waxay ku dhahay waxaan u tagnaa isbitaalka inaad sheegayso ay kugu qoran shahaadada. Waxaana noo sheegay inaanay ku dhalan isbitaalka maalintaas gabadh la dhaho magacan. Waxaana ku yidhaahdeen si kastaba ha ahaatee waxa qasaba inaan kugu sameyno baaritaan DNA si loo kala hubsado arrinkan. Way ogolaatay meeshii lagu sameeyo baaritaankan, iyadoo aaminsan in 100% uu khaldan yahay waxaanay sheegayaan dadkani. Sababtoo ah waxay ahayd mid aad u jecel hooyadeedii soo korisay oo kuna kalsoon. Mana ahayn hooyadeedii soo korisay mid baan u sheegtay weligeed, xitaa ha ahaato arrimaha aadka u yaryar. Sidee markaa baan uga sheegi kartaa arrinkan weyn? Maalintii labaad ay soo baxday natiijadii, waxaana noqotay natiijadii lidka ama cagsiga sidii ay u malaynaysay meeshii. Wuxuuna cadeeyey baaritaankan in meeshii Solomon ay 100% tahay Zephania Nurse tii la weysanaa. Gabadhii laga aftuubtay isbitaalka Garoad Shoot ka hor 17 sano aaday u naxday meeshii, waxaana la wareegay dhulka. Markii ay maqashay arrinkan, waxayna dareentay in nolosheedii wanaagsanayd ay la soo qaadatay aabaheed iyo hooyadeed ay isu beddeshay mar kaliya been. Waxaana kusii korodhay balaayadu gabadhan. Markii ay soo xuleen booliskii Lavona, hooyadeedii soo korisay, waxay hubiyeen booliisku in sidoo kale ninkeeda Michael uu kula jiray xaaskiisa hawshan aftuubka, wuuna suxay isagu sidoo kale markii loo sheegay in meesha ayna ahayn gabadhiisa. Sidaas darteed way iska sii daayeen isaga. Markay ogaatay xaqiiqada meeshii Solomon, waxay la kulantay qoyskeedii dhabta ahaa, wayna ku farxeen qoyskeedii oo way soo dhaweeyeen. Laakiin iyadu ma ahayn mid ku faraxsan arrinkan. Waxay nolosha meeshii mid wareersan waqtigan, waxayna ahayd mid dareemaysa laba dareen. Mid ku faraxsan inay la kulantay qoyskeedii dhabta ahaa ee raadinayay muddadaas oo dhan, iyo mid ka naxsan inay burburisay nolosha qoyskii soo koraya ee la noolayd. Hooyadeedii soo korisayna u horseeday xabsi. Waxay ka bilaabantay maxkamadda intii Lavona maxkamadda sare ee magaalada Cape Town. Intii ay socotay maxkamaddu waxay ahayd Lavona mid inkiraysa inay aftuubatay meeshii. Waxaana sheegtay in markii dhowr jeer ay u suurtageli weyday inay dhasho, ay ka quusatay gabi ahaanba dhalmadii, kadibna ay go'aansatay inay soo qaadato ilmo yar oo aanay dhalin oo ay korsato. Waxaana sheegtay in 17 sano ka hor ay isbarteen gabadh ay saaxiibeen oo lagu magacaabo Sylvia. Kadib markay ugu warantay gabadhaas inay dhali weyday dhowr jeer oo ay doonayso ilmo yar oo ay korsato, ay siisay Sylvia cunug yar oo ay sheegtay inay iskaga tagtay hooyadeed. Laakiin maxkamaddu ma helin wax caddeyn oo muujinaysa in Sylvia ay tahay qof dhab ah oo jira. Waxaana jiray sidoo kale maalintaas markhaati joogay cusbitaalka oo sheegay inuu arkay Lavona oo sii wadata cunugta yar. Waxaana loo soo bandhigay in ninkan dhowr gabdhood oo aftuubtay ilmo yaryar, wuxuuna awooday inuu karto uu ku caddeeyo inay tahay tii qaadatay ilmaha yar. Way sii waday Lavona inay inkirto arrinkan, laakiin caddeymuhu waxay ahaayeen qaar caddeynaya in iyadu tahay ta aftuubatay ilmaha yar, xitaa haddaanay qareen dembiga. Sanadkii 2016 waxaa lagu xukumay Lavona Solomon xabsi muddo 10 sanadood ah, iyadoo lagu eegday inay dembiga aftuubka iyo inay ku xadgudubtay qaanuunka caruurta. Waxay sheegtay meeshii markii lagu xukumay xukunkan Lavona ay dareentay inay dhimatay. Waxaana tiri sidee ayaan u noolaan karaa iyadoo ay ka maqan tahay hooyadeedii soo korisay ilaa bilowgii nolosheeda. Laakiin meeshii waxay sheegtay inay iska cafisay Lavona. Sanadkii 2019 meeshii waxay qortay buug ay magac uga dhigtay Zephania, labo hooyo iyo hal gabadh. Buuggani waxa ku sheekeynaya qisadeeda iyo waqtiga ay soo martay.
waxay aad uga hadashay dareemada ay la kulantay markay ogaatay xaqiiqada. Waxaana ka mid ah arrimaha ugu yaabka badan ee ku jira qisadan in Misha ay dooratay mar labaad inay ku noolaato gurigii Michael iyo Lavona, iyo inay dooratay oo ay u deysay magaceedii magacii lagu soo kariyay oo ahaa Misha Solomon, intay u beddeli lahayd magaceeda Zephanie Nares. Intaas ay ku eg tahay maanta qisadeennu. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Ha iloobin haddii uu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ugaal Cusub. Waad mahadsan tahay.